nadaafadoodu waa liidataa, waxaana la galay xilli roobaad. 42 milyan iyo bar lacagta dollarka Maraykanka ayay canshuur bixiyeen dadka magaalada degan 3 bilood gudahood. Hadda waa 3 bil keliya. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka mahad celiyey in shacabka Muqdisho canshuur bixiyeen, balse miisaaniyadda gobolka ma uusan sheegin sida uu ka yeelay. Cabdiraxmaan Wiiso ayaa booqday goobo ku dhow xarunta gobolka Banaadir si uu muujiyo ololaha nadaafadeed in magaalada uu ka socdo, balse waa kuwan bulshada Muqdisho oo ka warramaya xaaladda. Alxamdulilaahi, biyihii watay aanu soo gedisay, guryihii dhan waa naga buugbaxsamay, alaabta waa naga daatay, joodyaadkii dhan waa naga daadeen, waxaan kaloo haysanana male, biyaabana qaada oo koona wiin joogna. Hadda bilaawiilataa dandarad na qabatay, haddii oosii socdana waaba naga sii daran tahaybo. Waxna sii ma arki warkoo noo imaada ma arki, ilikaa naaga ku weyn. Isbeddelkii dhinaca hogaamineed ee bishii January ka dhacay caasimadda waxaa laga dhaxlay dib u dhac ku yimid dhammaan shaqooyinkii hore u socday. Dhiirigelinadii iyo ololayaashii nadaafadeed ee Muqdisho xilligii maamulkii hore hadda waa la waayey, waxaana wadooyinka, indhaha iyo bilicda waxa caasimadda dhexeegaaga qashin fara badan oo khatar ku ah deegaanka. Bilica Muqdisho waxaa lagu eedeynayaa duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Yiriiso oo ku mashquulsan musuqmaasuq iyo siyaasadda dowladda dhexe. Dad badan oo ku nool caasimadda waxay isweydiinayaan halka la mariyo lacagta canshuurta ee maalin walba dowladda hoose ay ka aruuriso bulshada. maalintii aad dhimatana aan lagugu maydhin oo meydkaaga laga raro musuq maasuqaa dhala. Guri wada muraayada maalintii aad dhimatana aan lagugu maydhin oo meydkaaga laga raro musuq maasuqaa dhala. Dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka laga raro musuq maasuqaa dhala. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inaan wadooyinka la xiri doonin, laguna dhibaatoy doonin dowladda Soomaaliya dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Waa kan isagoo khudbadii jeedin doono Madaxweyne Farmaajo, bal nala dhegaysta. Awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeeg lahayd dadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran, waxa weeye waa qayb ka mid ah cabrun. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada naba keeni waayo, baabuurtu waa weynay yaan gadaal ka keli. Jidid la xiraayo ma jiraayo. Waa sooman. Gabadhan muslimada ee sooman ee bisha Rabadaan Kariimka ayaa waxaa laga xiray wadooyinkana waxay degan tahay duleedka caasimadda Muqdisho. Waatan iyadoona kaga warramaydo dhibaatada loo geystay dowladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Waatan gabadhan oo noo warami doonto. Waxaa waaye shaqaa raadsa laheen magaalo aadi laheen ilmaa naga baahan wadooyinkii aad lixirta. Hadda hoosh mutanta soo bilaaba. Hadda aan ku taaganahay meeshii ldhahay dantimaa ku jirta maxay taa dowladda ciidi leh hadday danaysanayso shacabka waxba aysu qabanayni. Anaka maxaa waxaan dhihi lahayn anaka maxallaha siga anaka marayd muu noqonoono waxaan anaka taageerayno waxa anaka horumarsanayna malahan. Horumarintu waxay ka imaataa shacabka, shacabka hadaan silacsan yahayna wax horumar aan magacaayo. Waxaan codsanaynaa in wadooyinka nanaala furo anaka. Waa u shaqo tegi lahayn. Haddaad amaara daalay maxaan shaqaysanaa? Cidib yaraa wataa maxaan shaqaysanaa? Gabadhan oo sheegtay inay umul tahay una soo shaqo tagtay ilmaheeda ayaa lagu xiray wadooyinka. Maxaa ka imaan karo dowladduna waxay jiibtaa meel, waxayna cunaysaa shacabka Soomaaliyeed lacagtiisii. Gobolka Banaadir waxaa laga qaadaa lacag aan cadad lahayn, waxaana lacagtaas qaato dad calooshiisushaqaystayaala ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa caasimada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariiso. Duqan hadda waxaa lagu bedelay duqii hore waxqabadka badnay Taabid Cabdi Maxamed, waxaana lasoo galshay nin aan wax qabanayn kana amar qaadanayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ma dhabba in shacabka markasta lagu dhibaateeyo duleedka iyo bartamaha magaalada Muqdisho, markastana wadada laga xiro, markaste waxaa xirtay soonqaadka dhexdiisa
magaalada muqdisho wadooyinka soo galo oo dhan raysal wasaare xasan cali qayre kaasoo ka yimid dalka jabuuti ma qabataa shacabka soomaaliyeed waxaa jira wadooyinka muhiimka u ah halboolahana u ah shacabka soomaaliyeed ee ku yaala caasimada dalka soomaaliya ee magaalada muqdisho in ay wada xiran yihiin waa tan gabadhan oo na kaga warrami doonto siday tahay iyo xaaladeeda iyo umulahaanteeda barnaamijkeenii ka hadlayay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qayre dhibaatada ay ku soo kordhiyeen mar tan iyo markay yimaadeen dalka soomaaliya ayaa waxay tahay mid aan la koobi karin ra-iisul wasaare xasan cali qayre oo ah ninka markuu rabo wadooyinka magaalada caasimada muqdisho dhexmara xirto iyo maxamed cabdilaahi farmaajo oo isaguna sidoo kale ah madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu talada dalka soomaaliya u daayay ra-iisul wasaarihiisa xasan cali qayre kaasoo dhibaatooyin badan ku haya shacabka soomaaliyeed markastana wadooyinka caasimada muqdisho xiro hadda waxay dadku isku diyaarinayaan in ay gataan dharka ciidda waxaa xiran wadooyinka magaalada muqdisho duleedka muqdisho ilaa magaalada bartamaheeda isku xiro kuwaasoo wada xiran shacabka soomaaliyeed iskaga magooshi karaan magaalada afgooye iyo magaalada muqdisho waxaa jira dhibaatooyinka kale ee dadka shacabka loogu geysto ciidanku ugu geysteen 24 saac magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu maalin dhaweed soo saaray in aan la xiri doonin wadooyinka magaalada muqdisho taasoo uu bartiisa twitterka soo dhigay in la furo wadooyinka arrintaas ma suurto gashay mase weli wax suurtagale ma jiraan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waa nin caynka ah wuxuu doorashadii kusoo galay in uu shacabka soomaaliyeed wax u qaban doono taasaana lagu doortay fahad yaasiin iyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo xasan cali qayre wax ay ka qabteen dalka soomaaliya ma jirto waxaanu ka codsanaynaa bulshada soomaaliyeed inay ka mudaharaadaan madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo markii hore dadka shacabka soomaaliyeed been u sheegay waxaanu intaas inkaga tegi doonaa barnaamijkii aan ka diyaarinay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo xasan cali qayre assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh